abo abo gari ban ku kada ya garantine abo gari ga yiga da farasi kada abo farasa ah faras ban abo raba oo fardoley ba noqoni ha abo farda san raba faras ban ku kada ya aya abo aya abo aya abo wa bishara dad weyno bil qair ma ti dakhdan ka qayb gal barnaamijka bandhiga tartanka fardaha lixda gobol waa barnaamij hidiyo dhaqan heer caalami ah lagu soo bandhigo wadamada carbeed Europa iyo waliba America si ballaaran waxa barnaamijkan u daafuri doona qoboro fardooley oo ka kala timid lixda gobol ee ugu waaweyn Soomaaliland suugaanyahanno caan ah baaxada maweelada iyo madadaalada Sooraan iyo kooxdiisa madaxda xukuumadda iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka qayb ka mid ah culimada wadanka way u furan yihiin albaabada dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan rag iyo dumar dhalin iyo waayeelba balan ku astay goobta iyo waqtiga barnaamijka la qaban doono waa bisha November 8/2019 maalin jimca ah 3da galabnimo goobta lagu qabanayo barnaamijkan waa garoonka stadium Hargeysa ha u deymo lahaan goobaha laga helayo tigidada waa stadiumka magaalada Hargeysa supermarketka weyn ee Saadadiin Jigjigayr Safari Hotel Starbucks guray supermarket ee xaafada Kilalka sagaljeed xarunteeda weyn Jumeirah Cafeteria City Center Supermarket qiimuhu waa $6 oo kaliya wixii faafa intaas dheer kala xidhiidh taleefannada shaashada hor